wasiirada xildhibaanada qalinleyda macallimiinta ardada gabdhaha soomaaliyeed ee sharafta badan saaxiibada fanaaniinta iyaguna halkan jooga dhammaan qof waliba magaca iyo mansabku ku yimid ayaan marka hore ku salaamay sharaf ay ii tahay intaan oo soomaaliyeed intaan oo dad soomaaliyeed ah inaan soo hor istaago oo waxaan soo xarxariiqay aan u sharxo ama u sheego runtii sharaf ay ii tahay si gaar a waxaan aada ugu faraxsanahay maanta inay fadhiyaan saaxiibo iyo macallimiin iyo dad waqti adagaan isla soo marnay runtii oo siyaabo kala duwan aan usoo wada shaqaynay halkaas waxaa ka kacay macallinkaygii hore cabduqaadir nuur xuseen maax macallinkii iskuulkii aan dhigan jiray soomaaliga ka dhigi jiray wuxuuna xafidsiin jiray gabayada dugsi mala qabyaaladi waxay dumisan mooyaan yaan imtixaanka ku galnay waa xasuustaa oo xafid ah waa inaad tixdid gabayga riwaayadihiisi waa xasuusataan iyagana intay intay waayuhu ku badeen waqtigu ha ku baro riwaayaddii hon afrik oo qeyb ka ahaa oo dadka weliba aragtida ku lahaa waxaa halkan fadhiya rofeer cabduqaadir shir oo aad utaqaanaan xasuusta heestii qarad ayaad xasuusataan oo xaaskiisa u qaaday waxaa halkan fadhiya wasiirkii hore doctor bafe oo isaguna wax kasta hadda isku ah runtii adeer salaad cusmaan roblaj oo guddoomiyihii hore ururka dhallinyarada soomaaliyeed xilligii kacaanka meesha maanta waxaa fadhiya taliyahaygii hore daahir aadan cilmi jeneral daahir aadan cilmi saaxiib taliyahayga ahaa runtii mentorna ii ahaayoo wax badan aan ka faa'iidaystay inaan maanta soo hor istaago isagana sharaf ii tahay dad badan oo wax laga baran karo oo aanan soo tixi karin xildhibaanada halkan fadhiya waqti waxaa fadhiya isaguna taliye saalax oo waqti adag aan madaxtooyada iskala soo shaqaynay runtii xildhibaanada sharafta badan oo mid waliba aan meel ismu saf dhuxul oo dhowr iyo labaatan sano marka laga reebo shan sano aan laba dhinac kale jirin inta kale waa isla soconay mar aan laba garab kala noqonay laakiin intii kale waa isla soconay xildhibaanaduhu isaga ma kala harin oo hadday tahay dhinac waxbarashada iyo dowladnimadii wixii aan iskula jirnay marka qof waliba runtii sharaf ay ii tahay in wejiyada halkan fadhiya maanta ay yihiin dad aan wax ka kororsan karo inta joogtana ay wax ka baran karaan taariikhna kule dowladdhiska iyo arrimaha bulshada soomaaliyeed waxaan buugga in la akhriyo un baan rabaa aniga ma rabo inaan sii dhex galo sababtoo ah xiise male wixii haddii laydiin sheego magaca ambad innaga sidaad usoon tihiin eregan wuxuu ka turjumayaa waa qof bini aadan ah oo ambaday oo meesha u socdana aan garanaynin erega sida ugu dhow oo lagu qiyaas qaadan karo qofku jidkuu mari lahaa waa ka lumi karaa laakiin qof meesha ugu socda baan garanayn baa eregaas lagu soo dhoweyn karaa waa qiso leh dhacdooyin xaqiiq ah laakiin dadkii ay ku dhacday in la isticmaalo magacooda ma ogola sidaasaan waxaan uga dhignay sheeko faneed inaan magacyo kaleeta saarno oo deetana aan ka dhigno sheeko faneed xaqiiqooyin ku fadhisa laakiin dadkii magacyadooda aan la isticmaalaynin soomaalidana mushkilada jirta waxay tahay maalin walba dhibaato unbaan maqaati ka nahay haddana ma ogolin wixii in la sheego oo si aan inta naga dambaysay usii ogaadaan iyaguna halka hogahaasaysan ugu dhicin buugga aniga waxa igu kalifay waxay ahayd qisooyinkan aadka waxa qisadan waxaan ka dhex helay waxyaabo yaryaroo
aan bulshada dhexdeeda ka nood gareeyo oo islaaha xal ii u baahayn. Marka qaybo badan oo arrimahaas ayaa qisada ku dhex jira oo ay ka mid yihiin saameynta colaaduhu ay qoyska ku yeeshaan. Qoys nabada hadduu doono qoys cusub ah ayaa colaadu saameynaysaa, waxayna kasoo saaraysaa burbur iyo kala tag iyo wax taariikh ah oo la xusi karo. Gaar ahaan saameynta ay ku leedahay caruurta iyo haweenka ayaa ugu xanuun badan. Waxay ugu sii daran tahay marka dhulka baadiyaha ah ay ka dhacdo colaadu oo ay saameyso bulsho isla deganeed. Sheekadu waxay taabanaysaa marka reer dhul nabado ku noolaa oo la dhisay si sharaf la loo dhisay, arooska ugu quruxda badan loo dhigay, muddo kooban dhexdeedna colaadi dhacday, ninkii la dilay dagaal ku dhintay, intuusan dagaalka isaga hogaaminaya lagu dilay, inta uusan dhimanna dardaaran uu ka tegey oo saameyn ku yeeshay reerka intii kale noloshooda. Waxaa kaloo ka mida meelaha ay sheekadu taabanayso dardaaranka aan xigmada isnayn ee raggu dumarka uga tagaan. Tusaale, sheekada waxaa ku jira ninkaasi suuxii uu dagaalka u socday wuxuu u sheegay in ay suurtagal tahay inuusan soo laaban. Haddii uusan soo laaban, wuxuu kula dardaarmay magacyuu siiyey, wuxuu yidhi, "Hebel iyo hebel gadaashay mari karaan, mana ku dumaali karaan." Nasiib darro waxay dhacday markuu isagii dhintay in raggii iyaga ahaa oo walaalihiisii ilmaadiriyaashiis ahaa in la yiraahdo reerkii ku heshiiyey in gabadhii la dumaalo. Iyaduna waxay aad u adkaynaysay ballantii iyo dardaarankii saygeedii tegey oo subax aroor ku reebay. Taa marka waxay keentay inay ka cararto dadkeedii, ka fakato arrinta iyadoo aysan raalli ku ahayn oo qasab looga dhigay. Marka hadba meelay tagtaba waxay kusoo dhammaatay muddo kadib, nolosheedu waxay kusoo dhammaatay halkii ay markii horeeto ay ku aroostay, ku dhalatay, ku noolaatay. Dumaalka waa meelaha iyaduna aan u baahan in Soomaalidu xigmadayso. Sheekadu way taabanaysaa, waa arki doontiin. Damaca ragga qaar ee saa'idka ah ayaa sheekada meelaha qaar ay taabanaysaa, oo gabadha intay carareyso saddex guri ayay tegaysaa dalka gudihiisa. Guri ka mid ah waa guri ay ka geeriyootay habreerteed hooyadeed labatay. Marka odagii habaryar ay ka geeriyootay ayay muddo caawinaysay reerkaas, iyaduna ay kaga gambanaysay go'aankii reerkii iyadu ay ka dhalatay. Ugu dambeyn waxaa haweysanaya oo guri kasoo galaya abtigii. Mar hadduu habreer ka qabay ama habreer isguursadeen, waa abti. Marka sheekada ku dhex jirtaa waxa dhex maray iyo dhibaatadu u geystay. Meelahaasna waxaa ku jira damaca saa'idka ah ee ragga qaar, ragga oo dhan ma ahan, ragga qaar ayay ku jirtaa sheekadu. Waxaa ka mid ah naxariis la'aanta, waxyaabaha aadka iyadana qisadu qayb ka taabanayso. Gabadhaasu intay ka fakanaysay dumaalka qasabka ah iyo go'aanka reerka, waxay tagtay carabta shaqo ka bilowday. Marka naxariis la'aanta dadka loo shaqo tago iyo dhibaatada ku dhacda iyo qaabka sharci darrada lagu tago, tahriiminta iyo waxaasoo dhan ay qayb ka taabanaysaa sheekadu. Habka Soomaalidu qurbaha ku tagto iyo dokumentiyada qaabka loo sameeyo, magacyada la bedelo iyo waxyaabahaasoo dhan meelay ka taabanaysaa, waa wax bulshada ka dhex jira iyaduna, laakiin qisada qayb ka ah. Waxaa kaloo ka mid ah waxyaabaha ay sheekadu taabanayso oo farta ku fiiqayso Soomaalida, qoyska. Marka Soomaalidu ay qurbaha tagto oo caruurta iyo waalidka iyagoo isla socda qurbaha ay tagaan, saameynta ay ku leedahay nolosha qurbuhu baa ka mid ah shuruucda iyo siyaasadaha iyo waxyaabahaasoo dhan saameynta ay ku leeyihiin. Waa dhulkaas oo dhulka ay marayso gabadha
qisadu ku socoto oo ah anbiya oo maanta laga hadlay. Waxaa kaloo ka mid ah sheekadu aada ugu dheeraanaysaa meelaha qaarna laga taabtay oo Professor Shirwax ka taabtay naxariista waalidka, gaar ahaan hooyada, oo marnaba aan doorsoomayn xaalad kasta oo uu ku jiro. Haddaad 50 jir tahay, haddaad 80 jir tahay, haddaad sanad jir tahay, iskusi ayay hooyadu u dareentaa, maxaa la yidhaahdaa, wixii Ilaahay jirkeedu uu ka gooyey. Marka nolosha uu marsiinayo wiilkeedu iyo xaaladaha uu marayo iyo iyadu sidee isu bedelaynin, waa fariin ayaa ku jirto oo noo muujinaysa hooyadu inaysan ahayn xaalad kastaba qof dareenkeedu marka loo fiiriyo caruurteeda uu sarrimo ama doorsoomo. Sheekada waxaa kaloo ku jira caruurteena qurbaha joogta sida kooxaha nabadiidka ah ay u soo maran habaabiyaan oo in ugu keenaano uga dhaadhiciyaan in iyagoo laga yaabo inay joogaan waqooyiga Ameerika ama waddamada Yurub ay joogaan, inay kasoo dhaadhiciyaan in ay soo baxaan oo gaalo soo laayaan, deetana xaafadii ay ku dhasheen ama ay kasoo jeedeen la keeno oo deriskii iyo ardadii wax la baranaysay ama dadkii uu ka yimid laga dhaadhiciyo in naftiisii uu ku halligo isaguna dhibaatana u geysto. Waxaa ku jirta qaababka iyo sida dadka loo soo dhex galo. Waxaa ku jira baadda ganacsatada laga qaado oo wiilka yar markuu dalka kusoo laabto ganacsi uu samaysanayaa, marka baadda iyo xariga iyo dhibaatada hadda haysato sheekadu meelay ka taabanaysaa. Waxaa kaloo sheekada ku jira cawaaqibka ay leedahay talada waalidka oo la fududaysto. Wiilkaas mar walba wuxuu fududaysanayay talada waalidka, mar walbana cawaaqib aan fiicnayn ayuu la kulmayay. Sheekadu meelo ka mid ah ayay ka taabanaysaa arrimaha, waana dhacdooyinka qaybaha xaqiiqda ah oo hadda magacyadiina aanan qaadan karin ku jirta. Meelo kale ku jiro oo ilaa 22 karakter ku jirto oo sheekada ku dhex jirta oo midba uu qayb noo matalayo. Waxaa ku jira sheekada 3 guri ayay gabadhu ku carartay. 3daas guri waxaa ka jiray 3 maamul oo kala duwan. Guri talada waxaa iska lahaa odaga, oo odaga wuxuu yiraahdaa unbaa la qaadanayaa. Gurina wuxuu ahaa guri la wada tashado oo odaga iyo gabadha eedadeed ay talo ku wada gooyaan hadba waxa laga yeelayo wixii soo kordha. Guriga kale waa guriga aan ka hadalnay oo ninkii abtiga ahaa. Marka waxaas oo dhan waxbay noo taataabanayaan. Intaas kadib waxaa rabaa buugga ha la akhriyo, feedbackna ha la soo celiyo, emailaa ku yaallaan umaleynayo telefoono, in fariimaha la soo celiyo aadan u jecelnahay. Sheekadaasi kadib waxaan iyadana ballan qaadaynaa sheeko kale hadda taallo oo dhacdooyinkii dhabta ahaa oo aniga aan u soo joogay dalkan 30 sano la soo dhaafay. Buugga ku xiga kaas waaye haddii la yiraahdo, wuuna imaan doonaa isagoo wata wax la isla ogyahay oo dhacdooyin inaguna aan taagneyn, dadka qaarna laga yaabo inay joogeen. Intaas kadib waxaan rabaa wiilka yar ee halkan soo istaagay 1990-maadkii iyo bilowgii 2000 ba iskuulladu marka ardada qaadanayeen waxay dhihi jireen, shuruudaha waxay kusoo dari jireen waa in 6-6 ay dhammaystiran yihiin. That means qof wax ka dhimaya waxba baran karo. Horta taas inuu laga soo gudbay shaqada sidoo kaleeto marka shaqaalaha la qaadanayo saasaa la soo qori jiray oo idaacadaha iyo websaydada ama wargeysyada lagu qori jiray. Marka Ilaah baa ku mahadsan horta taas inaan kasoo gudubnay oo waxbarashada maanta la isla fadhiyo. Aniga dugsiga sare waxaa ila fadhin jiray arday indhahala oo maantana nool maxaa axmed la dhihi jiray, imtixaankuna la geli jiray, nala akhrisan jiray, mararka qaar innaga wax ka faa'iidi jirnay oo meelaha qaar masaa'ilka aan fahmi weyno ayuu nala kala bixin jiray. Ilaahay wuu u barakeeyey maskaxdiisa. Marka arrintaasna gobolka Banaadir mar waxaan u maleynaa xogayihii inuu nala joogay
in arintaas dib loo fiiriyo dadkana in la kala ay jirto wax gaar ah oo ay tahay ama siyaasado in loo dejiyo iyo qorshayaal u gaar ah dadkaas sida uu xildhibaan ku sheegay xildhibaan gamaadiid waa iska xanuun badan tahay laakiin waxaan rabnaa waxbay fariin ay dhiibaysaa xildhibaanada waxaa la rabaa in dhinaca waxbarashada in arintaas dib loo eego oo siyaasado gaara loo sameeyo idinku aad ka shaqaysaan aniga shaqsiyan wiilkaas wax kastoo aan la qaban karaan la qaban doonaa haddii alla yidhaahdo xildhibaanka iyo wasiirkuna aad bay u mahadsan yihiin arrimahaas oo kaleeto maanta halaan aragnay laakiin waa ka badan yihiin inaad taa ogaatiin aan u baahannahay oo aan la fududaysanin waxaan aad iyo aad mar kale ugu mahadcelinayaa sida sharafta laguga soo gaabilasheen munaasabadan su-aalo gaaroo li weydiinaya ma jiraan inta kale buugga ayay ku dhex jirtaa waxaan idinka codsanayaa in la akhriyo fariinna la soo celiyo buwaagta kale innaga mar walba waxaan ku dadaalnaa in ama haddaan siyaasad ka shaqaynayno ama taliya ciidan ama amni laga shaqaynaa meel kastoo la joogaba aniga waxaan aaminsanahay qaranku meelo badan uu u baahan yahay in laga asturo oo shaqo laga qabto waxa inagu dul dhacaya oo ilaa hadda socda oo 40 sano tii Israa'iil dhaaftay inaan ka aamusno wax ka qori weyno suurtagal ma aha ummad waxa ka horreeya inaan garanayn waxa ka dambeeya inaan garanayn waxay soo martana aan garanayn nolosheeda wax kama bedeli karto marka waxaan rabnaa wax la qoro maalinkasta idinku dhacdaa aad iyo aad aad u mahadsantihiin aniga intaas bay iga eg tahay kulanka kaloon isugu imaan doono buug kaloo la yidhaahdo ashahaata ayaan keeni doonaa haddii aan yidhaahdo marka buuggaas waa iska xasaasiyo waxaan aniga ogaa unbaan soo qoray marka waqtigeedaan ka dhigayna haddii aan la yidhaahdo aad iyo aad u mahadsantihiin internet balas waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 Mbps ayna la socdaan rasiifar ay ku jiraan in ka badan 4,000 oo kanaal iyo 400 daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.